nasra daawud ismaaciil hooyada safiya cali guure ayaa ka dhigtay ku-xigeenkeeda howlaha daabulidda hubka fudud ee magaalada dhexdeeda ah sida bambooyinka gacanta iyo bistooladaha. safiya cali guure culuw waxay al-shabaab u qaabilsaneed kaydinta qoryaha AK47 RPG bistoolado iyo bambooyin. waxay ku bedelatay guri kira ah iyo lacag dhan $165 bishiiba. sakariya xasan yuusuf ayaa isna al-shabaab u qaabilsanaa qaybta amniyaadka. waxa uu qayb ka ahaa dhowr iskuday oo aysan ka dhalan wax khasaare ah sida F1 bam lagu tuuray iskuulka 21 Oktoobar ee degmada Howlwadaag. maxamed ciise sheekh cumar ayaa isna isku soo bedelay dhowr shaqo oo kala ah mid uu dadka deegaanka Kunyo Barrow ku caburin jiray isagoo u diiwaan gashan waxa ay ugu yeeraan xisbada. waxa uu sidoo kale qayb ka ahaa koox weerar Malaysia qaado jabhado. muqdisho ayaa loo soo wareejiyay si uu u qabto laba howl oo midna ay tahay jaasuusnimo ama indheendeen midda kalena ay tahay ku tuurista bambooyinka fariisimaha ciidamada booliiska. bambooyin aan dhalin khasaare ayuu ku kala tuuray laanta albaraka iyo warshada biyaha caafi. cabduqaadir abuukar xasan waxa uu ahaa isku duwaha kooxdan iyo howlgeliyahooda. inkastoo cabdiqani xasan xaashi siyaad uu ahaa madaxa qarsoon ee magaalada muqdisho kuwooda haya howshan aan midba kan kala meel ku sheegin magaciisa marka laga reebo safiya iyo gabadheeda nasra oo iyaga deegaan ahaan u deganaa guri ku yaala Oodweyne oo ahaa kaydka hubka lagu fuliyay hagardaamooyinka argagixisada. xiriirka kooxdan oo ay dabagal ku haysay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ugu dambeyn ka soo kala qabtay Yaaqshiid Hodan Daynile iyo Ceelasha Biyaha November sanadkii tagay. January ayaa lagu soo wareejiyay maxkamadda ciidamada oo xilligaasi u dirtay xabsi ku hayn si loo soo dhameystiray cadeemaha xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ay u baahnayeen. February bilowgeeda ayuu xafiiska xeerlaalinta codsaday maxkamadeynta 60 eedeysana waxayna maxkamaddu aqbashay 25 Maaj sanadkan. fadhiyo kala duwan oo ay maxkamaddu u fariisatay waxaa si siman fursad loo siiyay xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenada u doodayay eedeysanayaasha kaalintooda sharci. ugu horreynba xafiiska xeerlaalinta ayaa soo bandhigay hubkii lagu soo qabtay raggan oo isugu jira AK47 bistoolado bambooyin iyo RPG. muumin xuseen cabdullaahi ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa u sheegay garsoorayaasha in kooxdan ay sahan u ahaayeen unugyo kale oo argagixisada soo dirsadeen kuwaasi oo markii ay waayeen fursaddii bistoolada ku bedeshay qorshaha kooxdan lagu soo qabtay. wuxuuna maxkamadda ka codsaday in la mariyo ciqaab u dhiganta qodobada ay ku soo eedeeyeen. qareenada u doodaya eedeysanayaasha ayaa codsaday in loo naxariisto maadaama ay isku dayadoodii ugu horreeyay aysan dhalin khasaaro iyagoo si gaara maxkamadda uga codsaday in la siiyo xorriyadeeda nasra maadaama aysan ka baxsan karin howl ay waalidkeed ku jireen. maanta ayay maxkamadda ciidamada ku kala xukuntay 1 cabduqaadir abuukar xasan cimriga ha ku furto xukuna xabsi daayin halka min 15 sano oo xabsi ciidan ay ku kala xukuntay safiya cali guure cabdiqani xasan xaashi maxamed ciise sheekh cumar sakariya xasan yuusuf. sidoo kale maxkamadda ayaa 3 sano oo xabsi ciidan ah ku riday nasra daawud ismaaciil sida uu sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanle sare xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.